دورشة لجهاد لا يوكل إسكدة ورماشة دولة ملاقو إيمانا واحد حلا لجلو ورجل ملاقو إيمانا هذا كتاري هنا فهمنا وايتاس ما هي له هنتي دقارن كا قار أن لبق جدي كرنا جرا إلى أفتي الدوين أيكش وحروي كعيدا مذا كوا كلنا وحيلو برلمان كلبدا أقل إدل كا سوماليا أقل كهوسة يا أقل كسرة ما أنتوا وحي أنسحيين قديقا دورشوين كا هي حدودها وان مان وان فود ايا ماان تاقارين كالوغدو غي او لا انسحي دالك الصوماليا وحي او قوري باي كاردغان تهاي مدى ايادا قف ايا عد مربحة دي قدقة دورشوين كا قف ايا عد قبان لها قارين كالوغدو غي او لا انسحي شيخ شريخ شيخ احمد ورنكا نادا هاد لها يا وحي ليا هاي وار دورشا اسكادا ايه واح دولادو اك ماشا ما لغو غاري بولي maamul goboleedka Jubaland ee Axmed Maxamed Islaan madaxda uu ka yahay qoraal ay soo saareen ama bayaan ka soo baxay waraaqa hadda waxay ku sheegeen waxa meesha lagu ansixiyay labada gole ee ansixiyeen wax shaqo iyo shaqo la ayuu inay saqul ahayn Puntland sidoo kale way soo hadli doontaa kulli ama shaqo kama leh mar horeba Puntland tagtay oo gacanta ka baxday oo ay tiri anagu intay dawladdu ka hagaagayso bannaanka ka dhaca dalka Soomaaliya waxaad moodaa god madow in uu ku dhacay Itoobiya saaka waxay sheegtay ciidamadeedu gabi ahaanba inay sa dalka ka baxayn gal iyo gal darada Xasan Sheekh Maxamuud difaaca dalka markuu wax ka qaban lahaa wuxuu ku mashquulsan yahay sidii mar kale madaxweyne loo dhilay ay u soo noqon lahaa xaaladu waxaad moodaa faraha ayay ka baxday bal waxaan dhigaysanaynaa hadalkii Sheekh Sharif Adkaa ee uu ka dhahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagana si adag ooga hadlay kadibna waxaa noogu xigi doona qoladii maanta wax ansixisay oo arrinka ayagana uu la qubana oo iyadana hadlaysana waa ku xigsiin doonaa fikirkiinana qaybta committee weynuu furan yahay oo waad ku soo qori doontaan aad baad u mahadsantihiin muuqaalka aan wada dhigay anaga ujeedadeena waxa waay aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin waqti badanaa soo galay juhdi badanaa soo galay dadaa naftooda u waayay dadaa xoolooda ku baxshay dadaa shan sanaay marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yiraahdo lagu usacbiyo oo xoolo ku bixiyo arintaas waa nasiib darro madaxweynaha xilkii socod ku haystaa ma jirto waqtigiisa laguma haysto laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo baabku ku socdo waxaa lagu haystaa baabi'inta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horeeyay aboodooda la baabi'iyey baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo xukuumad lama xisaabtami karo madaxweyne su'aal ma weydiin karo waxaan la soconaa oo mithaal idin kugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka waxaan u maleynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynu inta hor istaago wiraana cidooga in i ansixiya horta maxaa ka sugeysa waxaa ka sugeysa maxayihin marka waxay u socotaa soomaaliya ay qarannimadii mugdiga sii gelaysa hal tasho annaga hadda talada noo taala oo aan ka shaqaynayna waxa waaye wax dambo maanta la isweydiiyaa oo maanta la yidhaaha dowladdii ha laga saxo oo soo dhammaadeen waxay taagan tahay warbiyuhu maanta ay gurayaana fiirinayna mase dad soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaa dhacnaa talaha la isku yimaado marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan haddii istaagi waayaan waxaa lagu khasbay inta laga hadalka waa sheekh Sharif sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labaduba si adag ayay u hadleen hadalkoodana waad maqlaysaan Xasan sheekh Maxamuud meeshii laga rabay dalka Soomaaliya inuu horumar kale u raadiyo wuxuu ku mashquulay doorasho aan xilligeediba la gaarin wuxuuna ugu talagalay in uu meel marsado qof iyo cod oo ay aqbalaan gabi ahaanba maamul goboleedyadu khasab ay ku aqbalaan midka diidaana waa sida Jubbaland oo kale laleeyahay dagaal ayaa lagu qaadahaya waxaad la socotaa maamul goboleedka Jubbaland arrinkan ayuu ka biya diiday marka horeba ayagu isku fiican oo khilaaf uu ka dhashay hadda dhexdhexaadin ayaa socotay dhexdhexaadintiina waxaad moodaa midana kaadi ku sii shubtay oo waa lagu kala cararay durbaba qoraal baa ka soo baxay Axmed Madoobe wuxuuna sheegay waxa halka ka socda Jubbaland way ka madax bannaan tahay wax shaqaana kuma leh Xasan
waxa kale uu qalqaalinaya in uu doorasho kale oo isla Jubaland uu ku qabto dhinaca iyo degmada xuduudka ku taala ee Ceelwaaq ee gobolka Gedo wufud ayaa xagga iyo odayaal u sii qulqulaya saaka waxaa jira odayaal u socday dhinaca magaalada Kismaayo oo ka bixiyay rabay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cade ayagana halka dawladda ayaa hor istaagtay oo odayaasha أحمد كوسي قلقلة تاجر ضوء أي الدولة دكارة معطي وهل كاسي كوجو جسي تاو حاوعد ملك أحمد الدولة دمرنا بقى إن الإسفهمين سعيد عبد الله الدني حالا دن لبده دقوت أيو فرعك كشري وكام مصين دو كدور الشقة يشغل كمالي بدا دولة بطلان وحنا كم ذا حبنا تاي بولي حسن دلك حجاب وقوضة دور الشري حجال وقمن هبا شرعي وبوقلي هاي بطلان شبالين أو مقن إن أي دورشة أي دعوة وفي عض حقايسة كدعي سومالي لين بخري وسين مقنعي وقعنت أنكو جرم ودولة قوني أسكور واغلة لابد كلانا واقوة حسن دالك إنو كرقية أيو دياب دياب سومالي محمدي بل واحد قيساني نا قايبا كمدا نمكي مانتا أنسيحية وفي عضك وأيغانا كفر أحسن maanta waxa baarlamaanka labada aqal ee halkan ku shiray ay ansixiyeen oo meel mariyeen gudigii doorashada iyo soodimaha ee doorashada one man one vote ama qof iyo codkiis noo qaban laha taasoo ah mid weyn oo aan ugu hambalyeynay umada Soomaaliyeed uguna bishaareynayo inay faa'iido guud u tahay kana saareyso inay jujub ugu jireen codkooda oo dad gaar ah loo xiray oo kooto loogu xiray hadda iyo wixii ka dambeeyay waxaan rajaynayaa dadku inay u diyaar garoobaan inuu qof waliba qofka uu rabo oo uu doonayo inuu soo doorto waxa sidoo kale aan maqlayaa in qaar ka mid ah xildhibaano nagala tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyaguna magaalada Muqdisho ku qabanayaan iyagoo ah niman diidan in dadweynaha codka doorashada loo celiyo waxaan ugu baaqayaa saaxiibadaasi golaha labada aqal baan naga dhaxeeya waxaan jeclaan lahaa inaan codkiina ku biirisaan ama ka dhiibataan podiumka naga dhaxeeya oo aad timaadaan laakiin in aad magaalada qayb ka mid ah aad ku qabsataan shirar aad uga soo horjeedaan in aad dadweynaha codkooda inay iyagu dhiibtaan aad ku diidaan idinkii waxay ku tahay ceeb waxaan idinku baaqayaa 24 sano ayaan ku jirnay doodasho dadban markan waa inaad u diyaar garowdaan kalsoonina idinku qaadaa inaad doorasho toos ah aqbashaan dhinaca kale waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa inaan maanta sharciga looga doonayo samaysada axsaabta siyaasadda oo qodobo ka mid ah ay iyagu caqabad ku ahayd sida lacagta lagu xiray ee 400 kun in aanu u diyaar garownay oo aan xildhibaanada iga dambeeyay iyo saaxiibaday kale oo aan halkan la joogin aan saaka ka shaqeynay in meesha lacagtaasi laga saaro adigu waad aragtaa dalka Soomaaliya waxa ka socda qaybta hoose ee faalada ee committee-ga way ku furan tahay way kula quman tahay dalka Soomaaliya sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wado amaadu riyaaqsa wixii asagu mar hore u diiday ayuu asagu hadda rabaa inuu dalka ka hirgeliyo wada ogol baa lagu yahay oo wadanku 4.5 buu ku jiray ma la iswada raacsan yahay bal waxa adiga kula quman ee faaladaada dhinaca hoose committee-ga wadna ugu soo qori kartaa aadna waad u mahadsantihiin dalka Soomaaliya dhinaca u socdo lama fahmin